muuqaalkeena maanta waxaa uga hadlaynaa sida loo duubto qofka codkiisa marka uu kusoo waco aad ugu samayn kartid call recording. Marka waxaa laga yaabaa dad qaar inuu shaqayn waayo, marka waxaa filayaa haddii uu kuu shaqaynayo inaad wadatid Android 11 iyo wixii ka badan. Haddii aad Android 11 iyo wixii ka badan wadatid, waa suurtagal inaad isticmaashid muuqaalka. Muuqaalka waa muuqaalkaagii fadlan daawo. Marka marka call recording saa u samaysid, waxaad u baahantay inaad soo gashid mobile qaybta telefoonka wicitaanka, kadibna waxaa ka tagaysaa saddexda dhibac kore geeska. Marka waxaad ku dhufanaysaa meesha ay ku qorantahay setting. Markaad ka dooratid kadib, waxaad ku dhufanaysaa meesha ay ku qorantahay qaybta labaad ee qoraalka call recordings. Record calls markaad ku dhufatid kadib, waxaad tagaysaa inaad ku dhufatid ama saad u sii dhahdid ama aad meeshan ka furatid labada oshonba waa dooqaagi. Marka adiga waxaa ku fiican ku dhufatid kadib aad kala dooratid. Markaasaad on aa u dhahdid, wuxuu kuu soo saarayaa inuu telefoonada dhan wicitaankaagi oo dhan aad wicdid ama lagu soo waco dhammaantood oo duubo, mise lambarada aad ka siinin, yacni lambarka aad kuu sefgareysnaynin inuu ku duubo oo keliya, ama lambarada aad rabtid oo keliya specific number ama unsafe number. Marka adi hadaa rabtid all calls waa dhigi kartaa, unsafe waa dhigi kartaa, adi saddexdan oo shan midka aad rabtid waa dhigi kartaa. Marka ana hadda all calls ayaan ku daayay, sidaas ayuu kuu duwaa marka codka qabtaane. Sidaas ayuu kuu duwaa codka. Marka video haddaad ka hesheen, fadlan like saar, nagu soo biir haddaad nagu cusub tahay. Halkan waxaan kusoo gudbinaa cashaara technology kuwan iyo kuwo kasii badanba. Si aan usoo gelino aad ula socotid mar walba, waa inaad subscribe saarataa muuqaal channelkeena, aad nagu soo biirtaa. Mahadsanid.